daawadayaal fiidiyowgan meel dheer haliga gaarsiiyo waxaan anigoo facebook-ga daawanaya arkay postigan oo leeyahay erer Soomaali waa fowdo ayaan dadka la kala geeyin Soomaaliya la kala geeyin ya dhikaa Salmaad Jamaal Saciida wuxuu leeyahay Soomaaliya la kala geeyin dadko dhan waa Ibn Hashim horta Ibn Hashimku filinkiisa ee yaacuna Soomaali macnaheedana waa Soomaali irir Soomaali markii lagu dhahaayo ma ahan wax urur oo hadda la iska sameeysto oo maaragta hadda la soo aas aas ma ahan oo daahir cala soo iyo dadkan kale ay wadaan ma ahan irir Soomaali waa wada dhalasho waa abtir marka qofka markuu abtir leeyahay meel uu ku abtirsaduu leeyahay ma ogtahay aniga hebel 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 ay dhalay laakiin aniga haddaan ku abtirsado ka wara oday carab ah oo aan la aqoonin wuxuu yahay oo meeshuu ka soo jeeda iyo wuxuu qaban jiray aan la ogeyn oo magaciisa xitaa carabta aanan aqoon oo la leeyahay anaga Ibn Hebel Ibn Hebel Ibn Hebel aan ahay kadibna waxa waa carabtaasa galaya meeshaasa carabta ka galaya dhaqanka daarood baana baray sanado badan ayaad waxay ku heyseen anagu waxaana carab hawiye futa madow ii door waxa waay anaga waa niga sareyna dhiigeena uu sareeya carabaan nahay hadda maxaa keena Ibn Hashim aslan nah midda kalena aan fansiya hawiyow iyo dirow irir Soomaali la hadla maanta i dhageysta ninka daaroodka markay dagaal mise fowdo ay gaarto oday dhaqameedkooda dhalinyaradooda haweenkooda waayeeladooda ma fahanta siyaasigooda wax walba war xitaa shabaabka ku jiraan haday rabaan way soo raacayaan isku muuqaf ay noqonayaan hal meelayna ka soo jeesanayaan laakiin qof irir Soomaalaha kama dhaadhici karto warniyaha qabyaalada meeshan ka socoto waliba irir Soomaalaha waxa ugu xun hawiya ugu xun war haddaad tiraahdo warnimayahow meeshaan noo maroona ee dadkan qabyaalad bay ku socdaane aan iska dhicina haddaad tiraahdo maya Soomaali waa hal waxaas waa adiga fikraddaada baqbaqbaqa lagu keena waa laga haraa hawiya waa kala haraa laakiin daarood wadaadkiisa xitaa fiiri wadaadada hadda dagaalka goojacday dagaalka la sacaaro markuu bilaabanayo oo hadda goojacadaba ku dhamaado dhaafi waaye wadaadada daarood oo dhan way soo baxeen way ka hadleen dagaalkii shabaabkana madaxweynaha xitaa inuu wacayo wuxuu dhaa warkaalaya dadkan khatarta shabaabka uu leeyahay wacyigeliyo yiri kala hadla barnaamijyadiina soo fariista baraha bulshada soo fariista wadaadadeena waaweyna tiin soo fariista urur sameysa xitaa wasiirka diinta iyo qafta ayaa la magacaa gudi oo culimo ah sida maaragtay maktabo loo dhiso oo maaragtay cilmiga oo diineedka la isku keeno oo hal muuqaf aan wada noqono hal qof waa ku yaraayeen xitaa dadka daarooda ka soo qayb galay wadaadadii daarooda waa weynad ah miimaad hal qof oo imaada ma jiraan waa maya dhalinyaradooda wariyayaashooda fiiri marka kalena Soomaalinimo la qabiil waa eber qabiil laguma dhaqmo daadaada waa yarta maxaa qabiilku bar aa lagu leeyahay markay iyagu gaartana ee godkooda biyo ugu soo galane jamaahiirta asaasi guul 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 alaleh aqligaas hawiyow aqligaas barta ninkan Jamaal Salmaan miya Jamaal Saciid la dhaho aniga waxaan xasuustaa xilliga campaign-ka ma ogtahay xilliga doorashada ay soo dhaweeyday oo farmaajo kursiga isku dhijinaya si fiican u soo xasuustaa waa dadkii wuxuu ka mid ahaa wariyayaasha oo boos oo la jiray farmaajo ahaa oo dhahay waxba laga ma qaadaayo waxba ma dhici karo waxba saama sameeyaan karaan dadkan war awood ma lahan Soomaalinimana deeqda waa qabiil iyo qablayaal waa dadkan oo qeylinaayo ninki dhahayo ahaa maalinkii ciidamada oo hawiye oo waliba mudulood iyo madar kicis iyo maaragtay karin la hawiyeena ay soo galeen magaalada oo magaalada meel walba laga xirtay ciidamada badbaado qaran markay soo galeen oo meel walba laga xirtay magaaladan waxay bilaabeen hawiye Muqdisho idinka waaga hore xitaa nooma quuriya hawiye magaaladiina iska burburinina
كرسيان و و و و و و و كدغايا لكن مقالدينا اسكا بربورنا ولاليال مقدشو مقدشو سوير قرقرح بدر مقدشو ضدك شعبك الله شعبك يا الله بركعين شعبك يا الله بركعين الله بالله مركي هورنا واحد كيني كرتان كينا الله يهويو وحبا اسكو ما هيسان مركا منافقنا ماذا برتا وذات كدارات لليرتا هوينكا ان ويلدا سياسية ورتو جود حتى واس وطن مركي باشو حالة ضحمات لكن هوية أساس إسكور راعية مثل درس أساس إسكور راعية مجرو أضع عارك ضد درة أو ولبا الساقة أو كسر هرج ذا ما ركتي ملا أنا استفعى ده وده هاي ضد كلاس عانو باصحن ضميرك هالشقيء ولا ليال ضميرك هالشقيء الدونك وعوا نمان شرفتي صدورا لوم دوري كرو مفاتين مركا ورياز وعلى يا أنا المجبرت مني هنا جبرتي يهبلنا لقى مشي كينو إيه ماشي وحواي إير الصمالة ولا قش كينا يا صمالنا وعوا صومالي جا سحدا وا أديك الدورة تكون مع دموقته صومالي جا سحدا وا صمالي ماشي صداد أبترك أنا أتقبل الأوضاع ما أنت مريحان مثل ما شرتين أتكيني كرتو صومالي سحاته لكن ماشي مكيني كرتين واي ابترسي قاس وحبك هم الجيران عادي ابترسي جبرتي وحبك هم الجيران لكن ابترسي قا او هوية مسدر وحواي إلا سمالو تقا مركا دالشادة والا كلا ديريا انا دير